قرات شامع قرات إسماعيل لأيا مدح دقاميت كيكا لوحا أيوغشا كيانينو سومالي لان حرير هو سيلا لإيهي كدب مركي لاركي وسيركا الرماها قدها يكاموريا دا سومالي لان محمد كاهن أحمد والله أطلا يأيو لمبركيس أو تلفون كيسا لغاهلاي وحا كليو سيكور لنا يأيو حقارت كباريغا سول تهن كودا إيكو آدن قرات شامع قرات إسماعيل تعسيو قدراي إسماعيل هربو باقيري ديسا haddaba maxaa ka jira wararka kan ka soo baxaya golaha dhaqanka ee bariga Sool iyo khilaafka ku aadan garaad jaamac garaad Ismaaciil sidee ayay macquul u tahay sida oo kale rajaynta leeg ayaa laga qabaa garaadkan inuu Soomaaliland dib ugu soo laabto iyadoo oo magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool naciidamo isku hor fadhiyaan warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo garaad jaamac garaad Cali ayaa isdiidooyin badan hor yaalliin kuwaasi oo ay ku kala fogaan karaan saacad kasta iyadoo waqtigan haadirka ah si weyn loo hadalhayo ayaa waxa koow ka arrimaha ay ku kala aragtid weyn yihiin nabadgelyada iyo sidoo oo kale dadka reer Laascaan oo sidii loogu gurman lahaa taasi oo garaad jaamac garaad Cali uu hortaagan yahay hay'adihii dadkaasi caawin lahaa halka uu kaga aragti duwan yahay garaadka kalena ah oo doonayo inaan la siyaasadeyn ujeedka koobaad ee arrintan ugu kala aragti duwanaadeena waxa weeyaan shuruudaha ay ku xireen hay'adaha caalamiga ah oo ahaa inay hargeysa soo marinayo inay gacanta iyaga uga dhiibaan wixii ay dadkooda siinayaan taasi iyadoo taagan ayaa garaad jaamac garaad Ismaaciil waxa uu tacsi u diray qoyska Ismaaciil hore buuba oo ku geeriyooday waddanka Turkiga arrintani ayaa waxa ay keentay garaadada kale ee halkaasi kula suganina inay qoonsadaan garaad jaamac garaad Ismaaciil oo si weyn loogaga shakisanaa Soomaaliland shakhsigani ayaa ah mid nabadgelyada iyo xasiloonida jecel sida oo kalena wax badan ka arartay inay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool sida ay haddii tahay noqoto hase yeeshee waxa tarada ka faramarootiyay garaad jaamac garaad Cali oo waqtigaasi ka yimi magaalada Saaxdheer iyadoo oo labadaasiba ay jiraan ayaa waxa soo baxay tuhun iyo xogo hoose oo sheegaya in Maxamed Kaahin Axmed uu la soo hadlay garaad jaamac garaad Ismaaciil iyadoo ay ka wada xaajoonayeen xaaladda magaalada Laascaan iyo sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa qodobka ugu weyn ee ay ka wada hadleen wasaaradda arrimaha gudaha iyo garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan inanay ahayn siyaasad hase yeeshee ay foolka ku haysay dadka magaalada Laascaan oo ka barakacay duruufaysan sidii loo caawin lahaa hay'adaha loogu sii deyn lahaa deegaanka garaadku ka soo jeedo oo ay si weyn farta ugu mudan tahay ayaa shakiga kan waxa ka horeeyay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka anbabaxay magaalada Laascaan waxaan ay u muuqataa inuu baahayo shakiga iyo madmadowga soo kala dhex gelaya waxgaradka bariga Sool oo muddooyinkii ugu dambeysay ku midaysnaa sidii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland looga saari lahaa magaalada Laascaan iyo guud ahaanba gobolkaasi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.